الاغاني فيشرق صور حب الحاني ارتله واحفظه واقراه بمعاني اسير بدرب قراني ربيعي انس ايامي صديقي بوح احلامي شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي ربيعي انس ايامي صديقي بوح احلامي شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي ولما تهت ثم اتيت لدرب كلام رب البيت وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتدي مع القرآن اهتدي بقرآني فيشرق صبح والحاني أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني أسير بقرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام راء كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين آمين إخوتي الأعزاء درسنا نعاوى وحن كبل الله بدونا باللوغا سورة إبراهيم سورة إبراهيم أي الله إلى وحن مقعيدة سورة إبراهيم لو يلي أهل العلم سي تاريخ النبي الله إبراهيم أي غصو نغنقوت لها مسلمين ما دام نبي الله إبراهيم أو يهي أبو الأنبياء نبي إبراهيم وحي كدن بيهي نبي صوبحا أن تفيرتيسا رات كلهين مجرين أبترسين نبي إبراهيم أيوم بين نبيال كي كدن بيهيون لأن كتفير من إلى أن نبي محمد كصوقبه عليه الصلاة والسلام والنبي محمد عليه الصلاة والسلام هو كأبتر صدى نبي الله إسماعيل عليه الصلاة والسلام أي كأبتر صدى نبي الله إبراهيم ددال بدن يتعب بدن أي لصو مري توحيد كأيو الدفاع عيسى تاريخ النبي الله إبراهيم وحا إن بدن لقحسا أعماش حجك isagii usradiisa ba markii duufaanku dumiyay kacbada musharrafada ah ee duufaankii nabi nuux gadaal dambe masjidka waxaa dib u dhisay nabi ilaahi ibraahim iyo nabi ilaahi ismaaciil oo wiilkiisii ah kacbada aynu maanta salaada ula jeedsano kacbadaas dhismaheedii dambe waxaa lahaa nabi ilaahi ibraahim iyo ismaaciil calayhi salaatu wassalaam marka nabi ilaahi ibraahim si taariikhdiisu ay u waarto ayaa ilaahay wuxuu u bixiyay suurad suuradaha quraanka ka mid ah 114ka mid ka midaba waxaa lagu magacdaray suuratu ibraahim suuratu ibraahim waxay ka mid tahay 29 suuradood
oo ku bilaama xuruufta googo'an ee kala googo'an ee mid walba gaarkiisa loogu dhawaaqo macnahooda khaaskana ilaahay la gaar yahay. Qaal allahu tabaaraka wa tacaala, suuratu ibraahim waa 20 aayadood. Qaal allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi alif laam raa allahu aclamu bimuraadih كتاب أنزلناه إليك هذا كني كتاب وكتاب وكني نهري الله لا إشارة هذا كني كتاب وكتاب أنزلناه إليك أن أديك كوسو دجني نبي محمد لتخرج الناس سعادتك أغسارتو من الظلمات مقديالك ila nuuri nuurkana aad ugu saarto oo iimaankii ah. Gaalnimada noocyadeeda badan inay ka xoroobaan basharku oo nuural iimaanka ay arkaan darteed baanu kuugu waxyoonay kitaabkan. Kitaabun waa kitaab, anzalnaahu aanu soo dejinay kitaabkaas ilayka adiga xaggaaga aanu u soo dejinay sababtoy tahay lituqrijannaasa dadka inaad ka saarto min adh-dhulumaati mugdiyaalka kufriga iyo shirkiga iyo dulmiga aad ka saarto ila nuuri nuural iimaankana aad u saarto darteed baan waxyigan kuugu soo dirnay biidni rabbihim. Idanka alle ayay sidaas ku dhacaysaa inay iftiinkana u soo baxaan mugdigana ay ka soo baxaan. Idanka alle ku ahaan doonta oo ay u soo baxaan ila siraatil caziizil xamiid, dowga ilaahay uu inoo qariray allihii casiiska ahay awoodda badnaayeen cidi ka adkaan karin. Alxamiidi ilaaha la mahadiyo dariiqiisa xaqa ah inay u soo baxaan baa kitaabkan laguugu soo diray. Allaahi allihii inay kitaabkiisii dariiqiisa u soo baxaan baa laguugu soo diray kitaabkan laguugu waxyooday. الذي الله صو له ملك السماوات والأرض ملك السماوين كي ملك نلك بإسكاله إله طريقي سإني راعان بالغو قصدر وويل تقنا ريدي يهوك وحو أسقنا ذي للكافرين قالد ويل كاسو من عذاب عذاب كسميسا شديد آدي آد أؤدك cadaab aad u daran u daran weyl ka samaysan iyo weyl waxay yidhaahdaan culimadu waadun fii naari jahannam weeyaan waa tog naarta jahannamuu dhex qulqula waana cadaab. Cadaabka intiisa kalaa rabbi ka magan gasho oo ilaahay ka bariday ilaahu waadiga ah ha igu soo fatihinin cadaabkiisa cadaabada kaloo dhani ka subxaana allaystaan. Cadaabka cadaabadu ilaahay uga magan galeen gaalba iska leh waylun tognaareed wuxuu u sugnaaday lilkaafiriina gaalada waylkaasoo ka ahaaday min cadaabin shadiid cadaab adag adag ayuu ka samaysan yahay. Alladiina yastaxibuuna alxayaata addunyaa, kaafiriinta lagu sheegaya ee cadaabka weylka ah ka sharaabaya waa kuwa sifadeele. الذين وقومك يستحبون كجعلاده الحياه الدنيا نولش الدنيا دي جعلادين على الاخره اخره مركي لا بربر دغاي اي ليدي لبدا دارود بو الهي ابوريا ميد دورتا وحي جعلادين دارته الدنيا دا. صفاداسي غالدو ليدهي يحبون الحياه الدنيا على الاخره waxay ka jeclaadeen oo ay door bideen nolosha adduunyada gaaban bay doorteen. Calal aakhirati aakhira ayay ka doorteen oo aakhira way iska dayaceen. Sabab labaad, wayasudduuna waxay hor joogsadeen can sabiilillaahi, dadkii waxay ka awdeen oo ay ka hor joogsadeen dariiqii alle. Sabab kastoo ay dadka ku mashquulin karaan oo ilaahay xaqiisa kaga mashquulin karaan bay ku fikireen. Wayabguunaha waxay la rabaan diinta alle ciwajan inay leexiyaan, diinta allana inay qalluuciyaan bay la rabaan. Ulaa'ika kuwa sidaasee ficilkoodu sidaa iyo shaqadoodu sidaa tahay fii dalaalin baciid,
baadi fog bay ku jiraan baa ilaahay yidhi. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, waxaa loo xog waramayaa nebiyullaahi Muxammed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana waa loo laqimayaa, waa loo waramayaa. waxaanu ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, idinka hortiin ummadaa jiray, ambiyaa loo soo diray, nebiyadaa la soo diray, ummad walba luqaday garanaysay bay wax ugu sheegi jireen, adiguna luqa la fahmayo oo la baran karo ayaanu kuugu soo dejinay qur'aanka si ay dadku u fahmaan waajibka ilaahay ku leeyahay. qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi, wamaa arsalnaa, ma aanaan soo dirin, min rasuulin, ay rasuulan, wax uun rasuula ma aanaan soo dirin, ilaa haddaanu soo dirnayse arsalnaahu waxaanu ku soo dirnay, bilisaani qowmihi, luqadii qowmkiisa iyuu kula hadlay, luqa ay fahmayaan buu kula hadlay. maxaa ilaahay ambiyada u soo diray luqa la fahmayana ugu waxyooday? liyubayina lahum, si uu ugu caddeeyo dadkaas xaqa inuu u caddeeyo, darteed baa luqa la fahmi karo ummaddaa lagula hadlayay. fayudilu llaahu man yashaa, kitaabka alle luqadu ku qoran yahay laga caban maayo, oo luqo isku qasan oo aan la baran karin oo aan la fahmi karin ma ahan, waa luqo fasiix ah oo ninkii in yaroo tacaba geliya uu fahmi karo weeye, cudurdaarna u noqon maysa ruuxnaba. ilaahayow luqada qur'aanku ku hadlaya waan fahmi kari waaye, maqsadkii ujeeddadiiyo dulucda uu ka hadlayana waan gaadhi kari waaye. ilaahayow maxaad ii sheeganayd igu gelaysaa, ruuxna kuma marmarsoon karo. luqa la fahmi kara buu ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey. mar kalena ilaahay wuxuu inagu yidhi, walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakar, wallaahi baan ku dhaartay qur'aankani wuu fudud yahay ninkii doonaya inuu ku cibro qaato. ilaahay markaa wuxuu yidhi, ummad kasta luqaday fahmi karaan baa qur'aanka loogu soo dejin jiray, liyubayina, si uu nebigaasi ugu bayaamiyo lahum iyaga. fayudilu llaahu maa yashaa, qaabka loo hadlayo iyo dariiqada wax loo bayaaminayo iyo fasaaxada ruuxu uu wax ku akhriyayo kuma xidhna hidaayadu. hadduu istiilo oo uu yahay khatiibka ambiyada oo dhan, waxay ummaddiisii ku yidhi, maa nafqahu kahiiran mimaa taquul, nabiyullaahi saalix oo la odhan jiray khatiibu lambiyaa, ambiyada khatiibkeeda magacaasu lahaa nebi saalix, ayaa markii ummaddiisii la hadlay si fasaaxa leh oo la fahmi karo wax ugu sheegay, bay ismakeekiyeeno waxay dhaahdeen, maa nafqahu kahiiran mimaa taquul, hadalka aad leedahay iyo waxaad ku hadlayso ma suurayn karno, ma fahmi karno, ma garanayno. maca annahu fasiix ayuu ahaa ambiyada khatiibkeedu ahaa. nabiyullaahi Muxammed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ruux bini aadmiyo afka dhawaaqa ruuxa ugu fasaaxa badan buu ahaa, haddana kuwuu la dhashay ee quraysheed way aqbali waayeen mawduucu ka hadlayay. marka ilaahay wuxuu leeyahay, kuma xidhno fasaaxada, ee hidaayadu waa min allaahi tabaaraka wa tacaala. fayudilu llaahu man yashaa, cidduu doonuu ilaahay habaabin, biasbaabin ma, sabab ilaahay uu u fiirinayo ayuu ilaahay habaabinayaa ruuxu doono. wayahdii man yashaa, ruuxuu doonana ilaahay wuu tilmaamaa, wuu hanuuniyaa. wa huwa ilaahay alcasiizu, waa awood badane oo ruuxa ilaahay caaseeya awooddarrow ilaahay ku tuhmay darteed uma caasiyo. alxakiim, waa ilaah farsamo wacan oo ruux waliba wuxuu u qalmu ilaahay ku abaalmariya. walaqad arsalnaa muusa biaayaatina, lawallaahi wacizatina wajalaalina, baan ku dhaaranaye baa ilaahay yidhi. qad arsalnaa, waa la hubaayo, waanu dirnay muusa, nebi muuse, biaayaatina, aayaadkayagii baanu raacinay, mucjisooyinkii baanu raacinay. an akhrij, ey antani waa tafsiiriya la yidhaayo, sababta loo diray bay fasiraysaa antani, ey ujeeddaduna, an ujeeddaduna waxay ahayd, akhrij min qowmik, akhrij qowmaka, qowmkaaga ka saar,
من الظلمات إلى النور ظلمات كقال لما كسر إلى النور النور كان أسر وذكرهم وحكوا نساء بأيام الله مالمه إلهي وعنايا صومري نعموينك إلهي سيئي أهرنا وحقشك إن كسوه جوك سدان بالغيابا وروح ضميرك سؤنو لياي مرك الله أبال شكته وناق الله شك الله قبته إنو كقرابا نعي كرته بأيام الله أيامه إلهي وعنائي صومرين نوح كحسوس أو كوان إلهي واك السدا إذيني السدا إذيني السدا إذيني لكله إن في ذلك أرنك السداس لآيات وحكو قادشي عبرة أو بسوغا لكل صبار روح كستو صبر بدنا شكور أو مهد نقبضا روح أبالك الله قال قلبك سنو لياي إيه ضميرك سؤانو لمنين مركا وأبالك الله تريا وكقرابو ومحانك رهضا نبتك سور قاد حقنا وكصبرا إلهي نعمة سيينا وأمهد نقا وإذ قال موسى لقومه واذكر يا رسول الله يا محمد رسولك إلهي وحد أمده وغورنتا هكو عبرقاتين إذ وقته أغورن قال موسى نبي موسى أكيري لقومه قوم كيسي أكلها اذكروا نعمة الله حصوصة نعمة إلهي أبا الله ويالها نقننا عليكم دشينا أبالك أها حصوصة أولي والسقار روحا على مضي كم موچنيا إذ وقت أنجاكم أيدي بدبادية أمضيهاي من آل فرعون فرعون أهل كيسي مركي إلى هيدي كسب تصاري إلى هيدي كبد بادية ميا اللودين ما دعد الله إلا بكربا تاسي ما لنتي قميستوه إذن هايستي إذن عذابا يي أولي بأي قوان صدين إن السيدة حولها الله داتشيو دوغا إذن كان عقاب إيه لبات الله إذن كداتشيو يصومونكم وحي إذن داتشين شرين او جلن كهرانا مرلا ايدين سو دريرين چري جلن كدنبانا مرلا ايدين سو ساري چري سو العذاب عذاب كي صدران ايالا ايدين ددنسين چري والا ايدين داقين چري كرباش با ايدين قراء مالو والبسيطة حولها لو فوفي الله ايدين كسو فوفي ويذبحون ابناءكم مسلك ليدنان إلا بكرم باندن حسوس ويذبحون أبناءكم ويلشيننا ويقور عيين ووحي ويل إذين دشا إساقو سبي ودلانا وأندن بقيسن بألا قور عيشري ويستحيون النساءكم هبلهيننا ويدين شرين سيأي أدومي قبان وقل نغضان وفي ذلكم حالة الصداسة بلاء امتحان باكسقنا من ربكم إلهي حقي سكأهاتي عظيم أوين حالة دا آسو مرتين حالة قداد وهدنا النسر كدن بيون لإله بكرين بيأهاي وإت أذن ربك واذكر يا رسول الله يا محمد نبي إلهي وقورا قورتي نبي موسى وقتي واذكر يحد حسدا وضمدنا وقشي كيسا إذ وقتي تأذن وهذا الكي نبي موسى وي وإذ تأذن قوم كيغير بني إسرائيل واذكروا حصوصتا إذ وقت تأذن أوئذ أغيسيي تأذن أوئذ أغيسيي ربكم ربكين على لسان أنبيائكم أنبياء الله إذن صدري أفكودنا كقادين هذا الكي إلهي حصوصتا إي إلهي إذن أغيسيي إي إذن كيري لئن شكرتم لأزيدنكم إلهي سصبو هي عبادة هي خضوع هي إسلول لقبة وحلقة جهلة أفتاد هي كبر هي مرن هي قرشة شعية دودية أسرار إلهي وحبلغة مقاضو وحد قوم كيغير بني إسرائيل وحسوستان إذ وقت تأذن أوئذ أغيسيي ربكم ربكين أوئذ كيري لو الله بان كدارت هدان ربكين أهي إن شكرتم هذا كم هذا عرسان نعمتي هراء لأزيدنكم واندين كرنين تدنبنا أو نعمت مهدنقو نعمت مقرنا ويصود باشا مد كوچوكتنا ويكود دبرتا
goortu ilaahay idin ogeysiye idinku yidhi la wallaahi baan ku dhaartay haddaan rabbigiinahay in shakartum haddaa mahad naqdaan la asiidannakum waan idiin ziyaadin nicmadayda wallaahi baan ku dhaartay in kafartum haddaad ka kufridaan nicmadaydana ina cadaabii la shadiid cadaabkaygu wuu adag yahay wax allaaliya wax nicmada aan idin siiyey aan ka cilkaambayayo oo aan ka qoomamoonayo iyo mulki igaga nuqsaamaya ma jire waan idinka aarsan doonaa oo cadaab daran baa mutaysan doontaan goortuu ilaahay idin yidhi xasuusta wa qaala muusaa nebi muuse ayaa yidhi in takfuruu haddii qowm yahow aa gaalowdaan in takfuruu qowmka yow haddaa kufridaan antum idinka iyo waman fi lardi jamiican iyo dhulka uunka ku nool dhammaantii hadday ilaahay ka hor yimaadaan oo ay rabbi ku kufriyaan fa ina allaaha ilaahay haniyun ilaahay waa hodan umaba baahna waa mabaahda weeye xamiidun waana la mahadiya ilaahay wax allaaliya waxaa ku yeeli kartaan dhammaantiin haddaad shuuciyadda raacdaan dhammaantiin haddii aad dimuqraadiyadda raacdaan dhammaantiin haddaad qowmiyadda raacdaan dhammaantiin haddaad qabaliyadda raacdaan oo islaamnimadii aad ka tagtaan ood ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasidaan wax allaaliya wax ilaahay mulkigiisa uga nuqsaamayaan jirin waa hani mabaahda ah xamiid la mahadiya ah alam yaatikum qowmka yow miyaa dhoohantiin alam yaatikum miyaanu idiin iman naba'u alladiina min qablikum annaba waxa weeye waa khabarkiiyo warka muhiimka ah ayaa naba layra alam yaatikum qowmka yow sideed tihiin caqligiinnii xaggu aaday alam yaatikum miyaanu idiin iman naba'u alladiina min qablikum kuwii idinka horreeyey warkoodii miyaa moogan tihiin qowmi nuuxin baan u jeedaa qowmkii nebi nuux wa caadin qowmkii caad baan ka wada wa samuuda qowmkii nebi samuud baan ka hadlaya intaasoo ummadood baa idinka horreeyey qaar kaloo badan iyo waladiina kuwii min bacdihim intaa aan carab dhabay kuwii ka dambeeyeyna ummado idinka horreeyey bay ahaayeen ummadahan ka dambeeyey samuudna laa yaclamuhum ila allah tirakoobkooda ma oga ilaahay mooyaane nebi nuux miyaa ilowdeen qoomkiisii caadna miyaa ilowdeen sidii loo galay samuud miyaa garan weydeen siday noqdeen iyo waladiina min bacdihim ummadaha aan magac dhabay kuwii ka dambeeyey laa yaclamuhum oo aanu garanaynin tiradooda ila allaahu ilaahay mooyaane kutubtana aan laguba sheegin haddana halaagsamay baa badane ummadaha sidaasa ilaahay kama gardarayn jaa'athum rusuluhum bilbayinaat ummadaha la halaagay jaa'athum waxaa u timi rusuluhum rusushoodii baa u timi bilbayinaati bilaayaati albayinaat aayado waadixo cad bay u keeneen markay aayadihii nebiyaalku ay ula yimaadeen faradduu aydiyahum fii afwaahihim afkaaba la iswada qabtay bay yidhaahdeen faradduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afkay gacanta saareen baa ilaah yidhi laba tafsiir ba culimmadu way yidhaahdeenoo afkay gacanta saareen maxaa looga jeedaa fartay dhexda ka qalin oo ciil ay u ciilka yacni isu ciilayaan warkaa uu sheegayay nebigu aanan raalli ku ahayn ayay iyagoo aada ugu cadhaysan farta qaniine amabase afkay gacanta saareenoo way amakaageenoo ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab bay yidhaahdeen ma ilaahyo badan baa wax noo tari waayey markaasuu ilaah keliya leeyahay ka doorta 360 ilaah baa kacbada noo yaalla bay yidhaahdeen 360 ilaah baahidayadii bay kafayn kari laayihiin markaasuu muxamedna leeyahay ilaah keliya ilaah ka dhigta ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab waa amakaag baa ka soo hadhay way qaadan waabaa ku dhacay faradduu aydiyahum gacmahoodii bay u celiyeen fii afwaahihim afkay gacanta saareen wa qaaluu waxay yidhaahdeen nebiyaalkii halkii laga dhowrayay inay rumeeyaan waxay ugu jawaabeen sida tan wa qaaluu waxay yidhaan gaaladii innaa annagu kafarna waanu ka kufrinay waanu ka gaalownay bimaa shaygan ursiltum la idin soo raaciyey bihi isaga warkanaad la socotaane la idinku soo diray waan ka kufrinay bay yidhaahdeen wa innaa annagu bay yidhaahdeen
la fi shakin wa nu kashaki sanahay shaki baan kaga suganahay mimma shaygan tad'uunana waxaan aad noogu baaqaysana kuma qanacsanin muriibin ilayhi shaki aad iyo aad u sareeya baanu ka qabna wa inna annagu bay idhaahdeen la fi shakin shaki baanu kaga suganahay oo waanu ka yani biyadiidsanahay tuhum baa naga galay mimma tad'uunana waxaan aad noogu yeedhayso xaqnimadiisa tuhum baan ka qabna ilayhi xaqiisa muriibin aad baan uga shakisanahay kuma qanacsanin ayay yidhaahdeen qowlkii allay saa ku yidhaahdeen ambayadi ilaahay intay la yaabeen bay sidan ugu jawaabeen qaalat rusuluhum rusushoodii baa tidhi afillaahi shakun wax laga shakiyaa badane ma ilaahay baa shaki geliseen ma ilaahay baa wax laga shakiyaa afillaahi ma ilaahay daatadiisa shaanigiisa shakun uu shaki ahaaday sidee looga shakiyaa faatiri samaawaati ilaaha samooyinka abuuray miyaa laga shakiyaa wal ardi wa faatiri al ardi ilaaha dhulka abuuray miyaa shaki qaadi kara oo laga shakii kara yadcuukum wax allaaliya wuxuu idinka rabaana ma jirto markuu idin yeedhayo yadcuukum wuxuu idinku baaqayaa ilaahay liyaqfira lakum qaladkaad gasheen iyo dembigaad gasheen uu inuu idinka saamaxuu raba min dunuubikum dambiyaalkiinni inuu idinka qufraano idinka saamaxo ayuu ilaahay doonaya wayuakhirakum inuu idin kaadiyo idin dib dhigo ilaa ajalin musamman intii muddo magacaabana inaad iska noolaataan bilaa cadaab iyo bilaa ciqaab inaad adduunyada ku laasataan buu ilaahay raba qaaluu waxay dhaahdeen in antum maa antum nebiyaalyahum ma ahidin ilaa basharun midluna isku wada qaad oo qowlkii midaysnaaye gaaladu ay nebiyada ilaahay ka yidhaahdeen ayuu meel keliya ku wada sheegayaa ilaahay qaaluu waxay dhaahdeen ummadahaasi nebi kastoo loo diray jawaabtii la siiyey waxay noqotay in antum ay maa antum nebiyaalyahu ma ahidin ilaa basharun midluna annagoo kalaatiin bashar annagoo kala ah sababta idinku nebiyaal ku noqoteen annaguna ku noqon waynay ka sheekeeya maxaan anigu nebi u noqon waaya adna aad nebi ku noqotay waan ka shakinay bay dhaahdeen sababtoo ah waa midlina baa tiin annagoo kale basharnimada waanu eegnay arrinkiina markaanu ka tashannay oo aanu rogrognay tanaa noo soo baxday nebinimo uma socotaane ilaahayna idinma waxyoonine turiiduuna waxaa maagan tihiin an tasuduuna inaa naga hor joogsataan camaa kaana yacbudu aabaa'una camaa shaygii kaana uu ahaan jiray yacbudu kii caabuda aabaa'una aabbayaalkiiyo wixii ay caabudi jireen ubaa duulimaad ku tihiin inaa naga hor joogsataanna rabtaan fa'tuuna bisultaanin mubiin taa waa idinka diidnay bay yidhaahdeen ee fa'tuuna noo keena bisultaanin xujo natusa mubiinin cad natusa bay yidhaahdeen sidaa kaga tegi mayna annagu asnaamtayadee qaalat lahum rusuluhum nebiyaalkii baa waxay yidhaahdeen in naxnu ay maa naxnu waa runtiin oo annagu ma nihin ilaa basharun midlukum bashar idinkoo kale ah inaan nahay waa qirsannahay qaalat waxay tidhi lahum ay lilkufaari gaaladii bay ku yidhaahdeen rusuluhum rusushii loo diray baa gaalada ku tidhi in naxnu intu waa naafi in naxnu ay maa naxnu annagu ma nihin bay rusushu tidhi ilaa basharun midlukum bashar idinkoo kale ah sax taasaanu nahay basharnimo kama weynin inta bashar u baahan yihiin waa u baahannahay walaakina allaaha hase yeeshee rabbi baa yamunu ugu deeqa calaa man yashaa'u ninkuu doono oo min cibaadihi addoommihiisa ka mid a nicamahu nicmooyinkiisa ugu deeqa nicmooyinkaasna waxaa ugu sitaa waa nebinimada annagu nebinimada isumaanaan soo sharrixin ee ilaahay baa noo dooray nicmadana ilaahay dadka isagaa kala siiya wamaa kaana lana annaga nooma ahaanin haddaan nebiyaalka nahay anna atiyakum inaan idinla nimaadno bisultaanin xujo iyo aayad iyo mucjiso ilaa biidni illaah xagga alloo laga idma mooyaane waxaa kaloon idinku caqli celinaynaa horta annagu basharnimo waa qirsannahay awoodda mucjisaadkuna wax gacantayada ku jira oo aanagu maamuli karno ma ahan xagga ilaahay bay ka timaadaa
marka idamka Allah ay ku timaado waa idin tusayna hadaan Ilaahay doonina anagu Ilaahay kuma qasabno ujeedadeeduna waxa weeye in aan warka idin soo gaarsiino wama kaana nooma ahaanin hadaanu nabiyaalka nahay lana anaga nooma banaana أن أتيكم إن أن إذن لن يماندوا بسلطان وحو يعني معجزاء إسكا كانون معهن إلا بإذن الله إذا كألو الله قصوا فسحموا يعني وعلى الله إلهي أون فليتوكلها التلسارت المؤمنون مؤمنين تهدي أحد تلسارنا يعني إلهي التلسارتين وما لنا محانا قد عي محانا سبنا ذي بيدا أنبيض وألا نتوكل آنان التلسارنا ينين على الله إلهي سبب ما آيانا نتلا سارنا إنو آنو إلهي أغا قوسنا إنا مرد عيسو والحال قد هدانا سبلنا ضريقنا آنو هينو إساق آنو وهنو شيء وددا صحدا آنو هينو إلهي بأنو وهنو شيء إله السيد آنو قلينا هنوني إنا يعني تلا سارا وينو محانا قهر تاقن بيدا هذا وما لنا محانا سبنا هذا النبيال كنهي والله نتوكل أن نترى سارنين على الله إلهي سبب ما جبت نودي ليس وقد هدانا قدر سؤو والحال قد هدانا إسقو نجوه نوني إلهي سبولنا ضوقي أن مر لهين يحقها تاسمرك حق إلهي نجوه نوني واندري بين ددي دني إنا نجوهري منيان دبينا إنا نجعاري سواء قياسينا هذا يجب أن نغتم هذا التوحيد كي يوحن رميسنا ولا نصبرنا والله ما نكدارنا وانكو صبرنا على ما شيء آذيتمونا أن مكذيدا نبتان نغيستان لأجل عقيدتنا لأجل ديننا نبتان نغيستان إلهي ما نكو صبرنا وعلى الله إلهي أون فليتوكل حتى لسارت المتوكلون كوا وحتى لسارنيا وبالله توفيق